dhowaan meel kasto aad naga daawanaysaan halkan waa TV-ga City Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Jowhar waxaad ku soo dhawaataan qodobada warka anigoo Cabdullaahi Xambale Sheekh Axmed ayaana soo jeedinaya qodobada aad ku daawan doontaan TV-ga City Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Jowhar waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo kulan la qaatay boqorka Saudi Arabia boqor Salmaan bin Cabdul Aziz xildhibaan ka tirsan baarlamaanka labada aqal ee dalka oo maanta gaaray magaalada Cadaado gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo sheegay inaysan u dulqaadan doonin xasuuqa ciidamada AMISOM ay u geysanayaan shacabka Muqdisho madaxweynihii hore ee Heer Shabeelle oo dawladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyay in ay faragelin ku hayso qaar ka tirsan maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya gudoomiyaha ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Shabeellaha dhexe oo lagu eedeeyay inuu musuqmaasuqay lacagaha canshuuraha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo dib lay hubaysan ay ku dishay maanta wiil ay dhashay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliya iyo xogheynteeda khaaska ah dhalinyarada ka shaqeysta alaabta farsamada gacanta lagu sameeyo oo ka warbixiyay farsamadaasi nolol maalmeedkooda ay ka helaan qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkayaga u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan.